Arday ka qalin jabisay iskuulka Abaal oo ka mid ah iskuulaadka ugu facaweyn deegaanada Soomaalida ayaa munaasabad qalin jabin ah waxa loogu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa munaasabada ardaydaasi lagu dhiirigelinayaa in waxbarashadooda ay hore u sii wataan iyadoo sidoo kale maamulka iskuulka ay tilmaameen in sanadkan ardayda Abaal ka qalin jabisay ee ka qayb galay imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed ay qaaday ay ka tigsadeen akaalimaha hore warkan waxay nooga soo diray Guriceel wariyaha Maxamed Axmed Cabdi Qunyar Socdo munaasabadani oo ahayd mid siyaar saraha loo soo gaasimay isla markaasina ay ka soo qayb galeen ururada bulshada rayidka maamulka degmada iyo marti sharaf kale ayaa ujeedkoodu ahaa sagootin loo sameeyo ardaydii sanadkan ka qalajibisay iskuulka Ablaal farciisa degmada Guriceel ugu horeen waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ka soo qayb galay munaasabada iyagoona hambalyo iyo bogaadin u jeediyay ardayda iyo macallimiinta dhanka kale waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii kaalimaha hore ka galay imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya waxaan ka dhigay inuu jeediyo maamul aad iyo aad u maamul ah oo dhammaan ardayda ay raadsan yihiin inay gaaraan macallinkeena maamulada ay u jeediyo dhammaan macallimiinta haddii xaqiiqadu tahay in waxa kaalinta garaacnaa ma aniga ma aha ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha iskuulka Ablaal ee gobolka Galgaduud Cali Macalin Axmed isagoona ardayda ugu dardarmay inay sii wataan waxbarashadooda waxaa weeye dafcadan waa dafcadii lixaad ee iskuulka ka qalin jabisay waa dafcadii ugu horreysay ee loo sameeyey xaflad aad u weyn waxa weeye aad iyo aad dadaalkooda ayay ku galeen ardayda ka dambeysa waxaan filaynaa in iyaguna sidaa si ka badan xaflad loo sameeyo laakiinse waxaa laga rabaa gobolka Galgaduud oo dhaca bartamaha Soomaaliya ayaa sanadkan waxa uu ka mid noqday gobollada kaalimaha hore ka galay imtixaankii dhawaan ay qaaday wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya qoyr socod Axmed Cabdi TV ka caalamiga Somali News Guriceel